soo dhawaada xariifka wuxuu biyo caafi ku iibiyaa laamiga dhinaciisa soo nolol maalmeedkiisa ugu dhacsado biyaha caafiga waxa uu maanaya xariifka taajirka gaariga cad ka wato xariifka meesha fadhiyo soo istaaga wuxuu leeyahay biyo caafi yaa rabaa laakiin ninka wuxuu leeyahay aniga ma hadli karo dhagoola ahay markaas wuxuu arkaa ninka hadli karin waxna uusan maqleelin oo soo karin oo ku fadhiyo kursiga waljarka gaariga ku dagaa wuu imaana markuu wuxuu dhahaa niyo biyo caafiga rabaa meeqa iibisa laakiin wuxuu leeyahay aniga ma hadli karo waxna ma maqlo asagana biyaha ayuu ka qaadanaya aad ayuu ugu xumaana waxa ninka ku dhacay boorsidiisa ayuu xogaa lacag badan ka soo bixina wuuna siinaa isla markii uu lacagta siiyo waxa gaariga ayuu fuulaa laakiin saas ma gaariga u fuulo intuu xiran xariga difaaca ayuu wuxuu arkaa ninkii uu inay daaqada ka arkaa aad ayuu ula yaabaa ninka dhagoolka maanta waxa ku siiyay uu ku soo daga gaariga wuuna imaana asaga wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay oo ii sheeg xariifku wuxuu leeyahay suuq waxa ku sheegay aniga buugana wataa marka xariifku buugii wax ku qoraa markuu ku qorana uu dhiiba uu leeyahay akhri waa kana wuxuu leeyahay niyo nolosha maxay tahay mana hadli kartid waxna ma maqashid biyaha caafigan meesha baa ku iibisaa markuu akhriyayna uu ka qaada wuxuu leeyahay mid kale ku qoraa waxa arkayna si ninka wax ugu dhaceen labadan xariif oo gaariga iska wato xariifka gaariga wada waxa la tusaa sawirka mobilka isla markii gaariga ayuu cilwiya ninkan wadada iska maraya ayuu gaari ku siinaa ninkan laamiga dhinaciisa ayuu ku dhacaa asagoo suuxsan xafaata way soo degaya gaariga way imaanayaan xilliga ninka jugma gaartay maxaa ku dhacay ma dhintay way taabanayaan laakiin waxay arkayaan inuu wax nuuxsiyo leeyahay waxaan u maleeyahay inuu dhintay ninka uu dhintay aan ula qabsana meesha naga wada leeyahay way ka soo xarrayaan goobta gaarigooda ayay ka soo wadanayaan meesha xariifkiina aad ayuu ooyna markuu sheekada ugu sheekeeyo ninka taajirka laakiin ninka taajirka wuxuu bilaabay inuu asagana buug wax ugu qoro wuxuu leeyahay soo bax kuwada xaafadeeda ku geeyaha anana ku daryeelayo markuu akhriyo warqadda uu ka yeelaa wuuna soo baxaya wuxuuna soo saaraa gaarigiisa